Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool halkaas oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen maamulka degmada ee kan gobolkaba gudoomiyaha iyo wafdigiisa oo warbaahinta kula hadlay xarunta degmada ayaa sheegay ujeedada safarkooda uu yahay u korgalida xaaladda degmada ee kan gobolkaba geekwal eed faraninka gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Toorfiqi iyo wafdo gaamiyaha wasiiriga dhabana ee agaasimyaal dhammaan dadkan tokoy ee hadhowada xudura ka dhowada magaalmada gobolka Bakool xudura ka dhowada eedan aan ka faraasigna ee runtii geeka qeyrada ayna eedan badanta waa gudoomiyaha koray oo Koonfur Galbeed gobolka Bakool ha booqdo waa number 2 runtii eedan ka faraasigna gudoomiyaha warkaan hayn anjada eed manaha miyuu han ka laayti aniga gobolka Bakool ha booqato sheekadaas yani deerasi eedan aan ka faraasigna marka waxaan rabaa inaan la kulanno ee sheega ugu hambalyeeyo shacabka badqaana reer Xudur say amaankooda u sugteen say nabadgelyo u sugteen dhalinyaradoodii waayeelkoodii gabdhahoodii waxa leeyahay lagu daydo Xudur waxa maanta farxad ii ah anigoo hoggaaminayo wafdi ay ka koobiyeen ilaa ay 9 wasiir iyo dhowr xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed sidoo kale agaasimyaal iyo la taliyaha madaxweynaha xagga haweenka oo maanta inta aan soo booqday markii ugu horeysay nolosheyda inaan imaado Xudur horta farxaday ii tahay wafdigan ka socda maamul goboleed Koonfur Galbeed waxaan wakiil ka nahay madaxweynaha salaan ayaa idinka wadnaa salaan fiican oo sanaad wanaagsan oo uu leeyahay mataqaana naga gaarsii dadka deegaanka joogo dhan marka waxaan u nimid howl shaqo ah waxaan rajaynaynaa muddada aan joogno inaan maaragtay u kuurgali doono xaaladda degmada Xudur gaar ahaan iyo guud ahaana gobolka Bakool marka waxaan leenahay waa mahadsantiin soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen waxaan sugnaba waa maaragtay hoosheenii shaqada oo aan degdeg u bilaabi doono hadduu Ilaahay raado booqashooyinkeenii iyo meelihii la tagi lahaa iyo hooshaan qaban lahayna idinkaa idinka sugaynaa marka sidaas darteed aad baa u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa anoo ku hadlay magaca wafdiga maaragtay soo dhaweyntiina aadan ugu faraxsanahay Cabdi Maajid Cabdiraxmaan Maajid Yare raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho.